الو ما مغلى سوريه دعوي اولاد فالحالات الجود يا قبل كسل المركه هراي يقور حالات الجود يا قبل ربك صاحب الدنك اقور ربو ان ورك لو هي لا شيغاي وها بدوينكي دنبسي كدعي ان فاستي دوفانه يدبل وته كواس او ما درقتي ان قساره سو غارسيي حل روح او كدعم يا فرقه فو داوا aan goobaha dhaawacaas dadku ku soo gaaray waa gobolka Salal bay ka mid yihiin aan san garanayo aan laakiin ka waran deegaamada dadkaasi ka soo jeedaan waa halkee waxa weeyaan buluxaar lugaya weeyaan inta u dhaxaysa buufanadani dabaylaha duu kala sameen geedihii buluxaar iyo lugaya u dhaxeeyay kuwaas oo diginta ku ka dhigay khasaaro nafyi maal buu leeyahay bal khasaaraha marka hore dadka u sharax khasaarad gaarsiyeen khasaaraha uu gaarsiiyey roobku 4 qof oo dhaawac iyo 1 qof oo dhimasho ah guryo badan oo dumay dhinaca magaalada Sayil Cadaan soo noqonayay gobolka Salal ilaa xalay toole bada saabka gobolka Salal oo dadka daabulayay isla markaasi loo soo daabulayay magaalooyinka Taqoshi Aashicado iyo Looyicado bada saabku markaa dadka murku daabulayay waa adeegsanayaan magaadiid caafimaad oo gobolka jira oo baahidaasi kafeyn karaya may kuwa magaalada jooga ee gobolka shaqaalaha dawladda kiisa noqoto kamaayar ka noqoto ka taliyaha noqoto kuwa dawladda uba lagu guray oo dadka lagu la yaacay ha ee goobaha waxbarashada iyo sida bay u socdaan mise wala la hakiyay waxbarashada gobolka waa la hakiyay la muddo duufanadan iyo xandhaafayaan aan badii iyo kalumaysatadii iyo ka waran xaaladooda heesay ilaa iyo gobolka Salal marka bisha Ramadaan kolay badda ma gali jirin mana galaad weyn ogeyay taa bisha Ramadaan gobolka Salal shacabku ku dhaqan badda ma galaan oo kalumaysatadu ma aado goobta badda ma aado aan dadkii waxa ku nafwaayay roobabkan iyo duufaanadani aan wali xabaal ma loo qoday oo ma la say mise wali waxa yaalaan isbitaalada aniga hadda gurigiga ku jira mana bixin roobku ilaa imika waada ayaa sidoo u bilaabay xalay toole 11 ka soo bilaabay ilaa imika waada ayaa mana qaadin laskumana baxayo laakiin telefoonada ayaan ku sida xaaladda la sheegay waxa hadan la aasiin ma jiro aan ka waran isgaarsiinta gobolka caadi ma u shaqeynaysaa iyadu wixii Sayilac ka sarreeya ma shaqeynaysa laakiin fi ka soo sayo shaqeynaysa aan bada saabka iyo haddaad la xidhiidhay taliyaha ciidanka booliska gobolka Salal aan maxaad xaqiijin ka haysaa dadka wax ku noqday tiradooda iyo 4 qof baan hoynaa laakiin degmada Sayilac oo hadda joogo markaan usoo noqono wax wali qasaara ah bahayno laakiin duufaanta baritoon ee degmada Sayilac kusoo wajahantay oo la leeyahay maadaama wadii Hindiya soo socoto aad baad maasantahay